waxaan la yaabanaa wiilasha uqdadu ku aruurtiyo reer neefeedka ah intaas biyaha meydadka ka soo dharga meel kuu fariistaas ku leeyahay naagaha nin lacag leele raba nin faqiir wax raba ma leh feeraha ka buusmo waryaa saa camal u labiso shiid baaw haddii rabtid tii naag eed waa kugu soo shimuume carabta waxay dhahdaa anta rijaal fakayfa lumuur waxaa laga wadaa qarastii jaceylka ku kici qaysii leyla labalaba ku rid iida dhan wada loof ka dhig balan waa intaa loof kuu saaraan kugu dhacdhawa naxariista naagtaadin sawir imaan laakaasi saaxib waraa nacsow naagtaada dhibantii maxaa u qosloosaa naagteeda markii ugu horreysa baa ogaada meeshay u socoto isla wareegtada hayba kala ku cabire an meelaha iga cabir maa ku dhaa an meelaha naara waan iga cabirta ana wasan yeelo saa naagteedii ku keen maxsumay gar waraa cadmaado yaa boy niyo inaa isdila rabaa dunida waa nace taas ma dhib leh saddex kuna ka xigto saddex kun waa tan xaq sameynaane orodba sundooli ku soo gala taa markaa disinka u qabato nag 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 uga siiso أكثر إحسانات بكلسة كل ضربة ضربة والبؤول لدعني والله بالله طلعي أكثر إحسانات بكلسة شك يكون معي والله أكثر بكلسة نرو يخان مربان على ناقها كيبين يخانا آي كل كوليا جات كود رقيس باريحي يعنان مرقان كود واحيك جيني ما يخواني C-A-A-E-O لا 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 ندخو ونوغا أني ونونورا حتى لبوا رودا مركا لبنا وعبيب نيو ديوشو سؤالك ويدينا ناكتا ذو قاون ومسخوشكو جرت بخم كفير الهب ماي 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 ألا هيك ألا إندوح مدس ورناكتا ذا ليو الدن بكو قماها محاكو قدعي وأوغا صحيب ولك حولهي والوحارة مفير سكر والله sahabo iga fuxlo sahabo ninka halmar iyo daal mar leey codsi waal mar iyo daayno qiyaareyno ina san ku qabto ahwidan ku gelinaa noocaaga amalne ya sharbiisa qoli birsid krista abu waxas maxaa ifo wa whatsapp baadiya ku ogaayay maxaa xamar keenay awtadeya ha waatana igaarteediyo baadiyan ka imid dadkina maay turkiye u keena la leeyahay ina turki astaar waaye yaqshi turki intee ka jirtaa awoto turki wax kama ogide tusbiixso mudo hadaa rabtay ila cun waay dhigi kartaa yaa